بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل من أكسن داود يالك سود وهذا برنامج كيني دبك هذا البرنامج كده دبك هذا القيب تن هدي إلى هاي كرالين نقض وحي نكجا هذا الدونا شقا قد قال أو حالة كده على المجال هذا قبر الدهر حرون تقبل كقر حي دول ديجان كصومالي ذا شقا قال سيا مدقال كاسكوبان أي الله شيء إن وده حي لبقرب أو ككلت أو لبقرب أو كودة ترسن إذا مضم الليتريجا إثيوبيا مكركيا قالوا يقانو سلقوا ذي هاي degmada Qabridahare ee gobolka Qorraxay arrimahaasi ayaynu falanqayn doonaa iyo isku dhacaasi xalay ka dhax bilowday ciidamada militaryga Ethiopia waxa uu salka ku hayo qaabka ay u kala baxeen iyo waliba saameynta uu ku yeelan karo militaryga Ethiopia dagaalkaasi xalay ka bilowday magaalada Qabridahare ee xarunta uu gobolkaasi Qorraxay ee dowlad deegaanka Soomaalida waxa ay la jooga jaamac Galad oo dabcan isaga laftiisu حق بدن كهيا قبل كقر حي إذا مدى الدقن باحد إليهين إيا ولي بسيدة أو كليب بي ألاسي سيدة أي تاي ضدك آيات كأوية قاننا كاملة أرمهن دبعا أكبر قلي أو يساونا حوغة إن نقاسين دونا جامع وسودبو قبدهر كلي أنا قوى إيقا أقوم بدن تايسان فيلي أو دولكن قر حي إيا بي أذيسة إيو إذا مدى تشوغة باحد إليهين وحاسو دون وحان فيلي أنا قوى إيقا أقوم بدن تاي إنت بدن bal hada kulka hore noo sawir ciidamada meeshan jooga marka gobolka la yiraahdo Soomaalida ciidamada qabdaar jooga baaxad ay leeyeen bismillaahir rahmaanir rahiim ee horta marka hore waan salaamaya gudahan bashaab Soomaaliyeed meel kasta ay joogan gudah iyo dibadba inta kadib ni horta magaalada Qabridahare marka laga hadlayo waxa raac ciidan gabigeedu sidaa waxa joogtay kulli aniga markii ugu dambeysay meesha horta waa kif la door wax la yiraahdo kif la door مركز الدور مو يعني أنا ولا بلبا ولا بكيف للدور وإحنا عادو مجال لنا حرية عيدن بكون إكسن وأنا كيف للدور كيف للدور وحوي وحويان و و و وغاز هل كم ماشى في سومالي غاز واحد لوي له هذا يا كيف للدور يا كيف للدور لوي مركز وإلا لا بس صدق كيف للدور بعرف هذا لا لا طب ده وين أو عفوا مجال لنا وجوده هذا يحرر هذا يبنو البقول لقى جرو وهو ذا حرق عيدان وي وماشا دي عيدان كا اغوطي لذا بادن ديگان كا سومالي دي ماشا اغوطي وي هاد دا چكچيغو اوكره وحالغا يابا انو يفرد دو محان كو لحظا يتو قوتو اما لبا قوتو وحنو عاس ادو وحن قاس بمين بفرد يحا او دا چكچيغو دا نفتر كادا وحالغا حكوما محان كو لحظا يتو حر يا ماما چكچيغو وحافر دا قوتا فرد مركا قبدار بالغا حكوما ciiciga iyo maxaa ku dhahay to waa ogaantay ma hobo waa si waaga hore laakiin ha ciiciga iyo dhagaxbuur iyo waxa soo dhan waa guutooyin guutooyin hadd mid walba waxa laga yaabaa laba xir saddex xir inay ku taalo labada xir saddex laa xir saddex guuta kala fadhida oo guutooyin maxaa ku dhahay to ciidanka dhulka iyo ciidanka buuraha iyo wax noocaas kale ah inay kala joogaan oo kale yaa suuragal laakiin meesha ay ku dardhashay bahashu ee ay saldhigeeda ugu weyn ah ugu ballaadhani waa Qabridahare waxa soo raacday goday ba soo raacday marka laba magaalo oo difaaca weeyaan marka waxa taas waxay ka dhigan tahay marka laga yimaado tariska harar marka laga yimaado meesha labaad soo raacday waa Qabridahare waa Qabridahare ha de bariga Ethiopia oo dhan markii laga xukumo meesha la yiraahdo harar laga xukumo deegaanka Soomaalida oo dhan waxa laga xukumaa Qabridahare Qabridahare ba laga xukumaa ha jigjiga aan meesha dhagaxbuur la yiraahdo yaan qayb kamid laga xukumin waxna caas ciigciiga waxa Qabridahare oo goday waxa fadhiya waa laba kif la doormay wax noocaas midba waxa laga xukumaa meel kale midna waxa laga xukumaa Qabridahare Qabridahare baa laga xukumaa ha midna waxa laga xukumaa xagan mooyale iyo meelaha ismiya oo afdheer iyo waxa israacsan maxaan ku dhahay qayb kamida gobolkan Shabeelle iyo in xagan Baale iyo Liban iyo ha xeelahaas israacsan laakiin qayb ahaan way kala qaybsiin ciidanka yani goday fadhiya oo qaybna waxa laga xukumaa Qabridahare qaybna meelaha kale laga xukumaa saydooni baa noqoto labada goobood ee ciidanka ugu badan oo fadhiyo deegaanka Soomaalida ay mid walba u yiraan 4000 oo askari ay ku sugan tahay waa Qabridahare iyo goday weeyaan waa labada meelood weeyaan meelaha kale oo dhan waxa jooga waa wax yar wax yar oo in yar oo kale hadda Qabridahare kale waa ilaa laba xiro meelahaas oo midba in yar baa jooga midna urur baa jooga midna waxa jooga halka dhagaxbuur oo kale dhagaxbuur baan ka wadaa midna urur baa jooga waa laba fadhiisan yihiin baan jeclahay midna urur baa fadhiya oo midna guuta fadhida guutadaas marka hadana way sii kala qaybsan tahay laakiin meeshan Qabridahare la yiraahdo waa meesha waxeedii oo dhan ay keensatay diyaaradihii baan oolino diyaaradihii waxa u yaalaan meesha la yiraahdo goday
هي الله قاس الإكتان وح الله يوحي أودها أي كل دفاع عين ديجان كصومالي لا برت أي تلويان هل قاس أمريكا ومهم سن إن عيدن كو صدق قاسمية وإحنا حصور عميش اللي هذا دي تيحدين بصور على تيحدين أمريكا ويكمل حبنان تهدي وقيب سيدة رأبة عيدن كتيحدين فديها وعيدن سيدة سوء ملح بنان هذا هذا دبلوسو عليهم مركا يسقى لقاهم حكومة ميلان تيحدين بيبقين فرد لعبة سوء ما صدق كنا نسكر بتشو عيدن كديان كسوء ما هذا تشو مركي يك أو مركي لاقى بيو لما مركي لاقى بيو أو وكبرني عينك جحين شو أكبر صدم كونوا أسكري وحنكو إلى هلاية تلس كودي يوحدي وتها يمشي شو يو إسكو إسو حكومة واي أدو ماس وحدا حفيز كريز الوزارة ملك رأي سيمران عيسى تشيرين يا فريان كو قام تشيرين ومشي اللي هذا جحين مركي حالات ضد أتكاتي تلس كوسو كوري أنا قلت ماش إن qasab ay ku haystaan markaas saas ay ka dhigteen oo ciidan gaar ah oo aan ka amar qaadanin ciidamada ka yaabin ya fadhiye oo iyaga maxaan ku jiraa inta isku soo xukumato xafiiska ra'iisul wasaaraha ugu xiran xaliga amniga sanawi marka waxa weeyaan meesha qabdaha deegaanka Soomaalida dhanba wada ciidana ha laakiin qabdahar waa meelaha ugu ciidan qabdan ama ciidanka ugu badan waa dad maasanba waa ila saddex kifla door ba fadhida way arartay ina ku sii fogaanin aanu nimaadna bal shaqada xalay dhacday ama dagaalka xalay ka dhacay qabdahar maxaan warkahayna dagaalkan qabdaar ka dhacay iyo qaabka uu yahay niyo harta war badan oo saas hadda laga ma hayo oo dad wixii waa wuxuu wax xilli kooban socday yuu aha hadana una habeenimo un maartay abirta iskula ku feen marka magaalada un baasi u joogtay ba hal mar ya rasaasto hadaysay way magaalada ba dhimbile yaa ahay soo galeen shafka un baruka la wada dhigay ilaahu namooti silahi goor dambe un ba markii baashi isaafay un baad dadkii uu iswaraystay de wax ogba ma jiraan ba oo qaab loo ogaan karo de ciidan uu soo joogay oo maxamed dabka ha dabka isa saaray oo nin waliba wixii uu hayay ki qori weyn hayay ki bm hayay ki hawser haystay ki maxan ku ilaahday to bastoolad haystay nin waliba wixii uu hayay inuu riday adan marka meesha dagaal khalaad ba ka dhacay si fiican bay u dagaalameen waxba sulamayn ahaadin intii ay dagaalamayeen ama daqiiqada ahaad ama saacad ahaad ama 20 daqiiqo ha ahaato inkastoo dagaalku uu muddo dhe saacad iyo wax maxaa la sheegay uu socday intii dooniba ha socdo dagaalku maxaan ku ilaahday intii uu socday waxba islaamayn ahaarin sayt tahay bi martay adigu barta isaga asleen meesh kulli de khasaarna uu jira dhimasho uu jirtaa dhaawac uu jiraa maxaan ku ilaahday ciidan dagaalamay dhaxaysan oo dareemi kartaa maxaan ku ilaahday to de qolo waliba qaab bayna u kala baxeen qaabka ay u kala baxeen waa qaab qoomiyad ku saleysan oo ka turjumaya maxaa xaqiiqda iyo waaqica dhabta ah ee ka jira hadda dalka Ethiopia xaqiiqda ka jirta un bay martay yey muujinaysa marka waxa weeye een adoo halkaasii waxa ka dhacay mashaqo aan caadi ahayn ya xaaladda ka dhacday oo ah in maxaan ku ilaahday waay marka xaqiiqda waxay tahay dagaalkaas iyo dhibaatooyinka ka dhacday een magaalada okay marka laba mid ma aragtay toorta xaqiiqiyan la ogaan karo waxa ay tahay laakiin sida war sheegay waxba isula harin oo hanaanka qoomiyadda ah ee dalka Ethiopia ya isku dilay markaa ku saleysan ba ka dhacay wan ku soo wadaa waxa isku dilaya kuwa Addisaba isku dilaya qabridahare isku dilay Addisaba ya isku iriyay xamaari iyo oromo Soomaa ha iyo tigre oo laga horjoogo ha waxa daba isku dhinaca tigre iyo oromo marka xagga ciidanka ee dalka Ethiopia maanta tigre iyo oromo waa isku mid ahmara oo intii kala wadatana waa dhinac sidaas marka la isku dagaalay dagaalku wuxuu u dhaxay Tigray iyo Oromo dhinaca iyo Ethiopia inteedi kale oo dhinaca oo ahmara hoggaaminayso kuwana waxa hoggaaminaya Tigray Britain ba marka la isku kufay ilaa iyo hadda saacadan aan hadlaynana xisadu way taagan tahay oo ma aha mid soo afjarantay oo magaalada Qabridahare waxa ay cabsii badan ba ka jirta aad ba loo kala cabsanaya magaaladuna waa wada ciidanka meesha joogana labadan qol ee isdagaashay umay ka kooban yihiin taab ay ku heshiin karaan ama ay ku wada joogi karaan ma jirto mar hadii sababtu waa khilaaf ku waa khilaaf siyaasi ah ee ma aha khilaaf maxaan ku dhahay ciidanka dhexdiisa ka bilowday ma aha ama askari carooday u dadlaayay ma aha waa khilaaf siyaasi weeyaan mar hadduu wuxuu khilaaf siyaasi ah yahayna de cid isu keen lahayd baa raba saraakiisha tikreega ee qabdahar jooga ama goday jooga ama maxaan ku dhahay gindid iyo gojam jooga ama maxaan ku dhahay jooga maxaan ku dhahay meesha la yiraahdo baxardaar iyo maqala jooga iyo goondar
iyo adisaaba mar hadii wixii ay kala bixan cid isu keen lahayd baa rabaa sirgaalka tikreega iyo sirgaalka ahmaarka oromo horey baa loo dubtay oo adisaaba dagaalkii ka dhacay aynu ka warramaynay ee aan lahayn maxaan ku dhahdaa ay tooliba meeshii madaxtooyada aradkii ha iyo dagaal ka dhacayn lahayn saraakiishii oromada halkaas lagu soo afjaray intoodii badnayd gaar ahaan kuwoodii awood lahaa soomaan garan ee ka agdhowa abi axmed halkii baa lagu soo afjaray hadda waxa marka taagan waa saraakiil dhexe oo oromo ah iyo saraakiil dhexe oo tigre ah mar haddii tigre meesha soo marka meesha waa tigre iyo axmaar ay sayo oromana tigre bay raad ha waa tigre iyo axmaar ay sayo laakiin tigre iyo axmaarada waxaa ka sii daranba oromo oo ah midda iyada hadda birta laga aslay ee dhibaatada ugu badan hadda ay ku dhacday hadda tigree wuu bad qabaa laakiin nimanka gacanta ay ku dhacday ee weliba gacanta dulmiga ay ku dhacday ee loo adeegsaday abiy axmed waa oromo weeye laakiin markaan ka hadalno hadda dagaalkan qabdaar ka dhacay ciidanka dhexdiisa waa oromo iyo tigree wada socda iyo axmaaro oo ethiopia inteedii kala wadata ama inta kale wadata maba garananbe wax kale waxaa dhanba markii laysku kiciyo inta kale dhan markii laysku kiciyo wax sii badanba maahaba way saameyn intee la'eg buu yeelan karaa dagaalkan oo ku yeelan karaa dagaalkan horta hawshu waa siyaasad waxaan waa siyaasad weeyaan siyaasadda addis ababa ka socotay ku xidhan tahay hadday taasi qabowdo kana way qabowdo wuxuuna maaha wax hadda meeshan ka bilowday maaha wax hadda tan ku eg maaha ciidanka ethiopia marar badan saas isu lahayaan marar kala duwan laakiin dhacdadani waa mid yacni waxaan dib u xasuustay 2000 inay ahayd baan jeclahay xilligii dagaalkii eritriya markii lagu soo kala food qaaday weliba bartamaha sanadii 2000 ahayd baan jeclahay yaa sidan oo kale waxaa jiray gadood ciidan baa jiray khilaaf siyaasi ah addis ababa ka dhacay abi axmed mala zanaawi baa waxaa la damcay in la afgembiyo afgembiya dhicisoobay marka afgembigii markuu dhicisoobay ee 2010 nin ee ugu sarreysay kooxda t b f ee uu ku jiray madaxweynihii deegaanka tigreega uu ku jiray markii waxay ahaayeen ay baxsadeen qaarna ay maxaan ku dhahdaa ayto duurka galeen qaarna ay dalka ka carareen bay ahaayeen ayaa saan u joognan baa habeen horta waxaa la bilaabay ciidan baa wax gidaash la yidhahda ciidanka u bixi jireen ciidanka gidaashku tuulooyinka markay marahayaan qof bay xabad isaga dhufan aliyaaliya ha awr dhaanoha meel marayso oo gabadho iska wadatan baa gabadha xabad caloosha lagaga dhufa awrtii naftarkeedii biyaha reerka u waday unbaa labada dhul laga jebin marka ciidankii waxaa ku dhex jira wax ciidankii marka hawshii markay badatay baa ciidankii waxaa laga aruuriyey waxay ay ku wada xidhiidhi jireen waxaa la dhihi jiray taararka iyo wixii ay ku wada xidhiidhiyeen yaa laga aruuriyey gaas dhagoolayaal bay noqdeen markii dambe maalinkii dambe waa ay qabridahare soo dhigtay dii tana habeennimay ahayd moogtahay taa casarkii way isu dhigteen maraasay waxay dhulka isu dhigeen bahladii waaweynaha weliba way soaagara way de markii dambe waa kii mala zanaawi intuu isugu yeedhay wax allaale iyo wixii saraakiil tigree ahaa oo uu qabridahar isugu keenay yuurishir baa la gelayaa ee qabridahar inaa sii geeya unbuu qoladii lan lahayd kasoo diraa 55 sargaal oo weliba hal qoomiyad hal qabiila kasoo jeeda qabiilka ninka la yidhaahdo maxaa siyo masfin qabiilkiisa tigreegu moogta inta badan waa 2 qabiil weye waa qoladan uu ka dhashay mala zanaawi qoladaha iyo qolada uu ka dhashay maxaan ku dhahdaa siyo masfin oo kuwa maqalay meelaha showdega oo laandheeraha oo hobelada adoo kuwii waa tala qabtay 55 sargaal oo ka madaxa weli shir bay ugu maqan yihiin reerahoodii soaagara marka tanna waa tiyo kale weeyaan marka waxa weeyaan waxaan waa wax la socda oo la xidhiirsan maxaasiyaasada wuxuuna u eg yahay marka siyaasadana hadday sii socoto dagaalka ciidamadana waa halis waa khasab weeyaan maba istaagaya badiye hadday siyaasaddu sii socoto mala zanaawi wuxuu kusoo afjaray wuu muquuniyey oo siyaasiyiintii buu meesha ka saaray 2010 sargaal ee ugu sarreysay nimanka la yidhaahdo t b l f yuu meesha yuu khadka ka bixiyey oo ku jiray madaxweynihii deegaanka tigreega uu ku jiray waxaa ku jiray xisbi aragaay miyaa la dhihi jiray wax noocaasa oo mucaarad ahaa oo iyaga qayb ka mida ahaa oo mucaarad ah oo walba aragaay xisbaawi wax noocaasay la baxeen oo tigree ah waa 2000 waxaan ka hadlahayo waxay ka gadoodsanaayeen marka markii heshiiskii aljeris intii ay gaadheen ethiopia iyo eritriya maxkamaddu ay soo xukuntay in lagu wareejiyo meesha la yidhaahdo salambasa iyo badma in lagu wareejiyo tigree ay maxkamaddu soo xukuntay yee ahayd halkaasay marka tigreegu ka gadoonsanayeen waa 2000 weeyaan
أو أي دي دناين حدي ما عرفت أنا تقول كن لو ريتشينيو واي أي بقول كنو يو بقول كن تقول أسكري أي نوقد ما تي هل كاس مرك إني أف جنبيان بقرشوه أها ثاني مرك وحوي يو أف جنبي وأف جنبي أنا وين قرشين سين هي ينو سقرشين سين ما كلا سعر كرو لكن وأف جنبي كل جل أو كحرن خلاف كسياسي أرنتن مرك داو عندنا لك بيوكين كرتاح حكومة داعي تبى أرنتن مرة دب ملتيري قالي بس ويان صابته سو حل جا يضع تكثير دحدي سايس هي حلقة 2000 كبر كان كل شيء ها تكثير على ما قويس سو هي سو هذا كره حلوية ما خلي سو هي سو هي ها هذا لكن إثيوبيا رم بايس هايسا حلقة يلا استراكيش يوم مسؤولين يا محام كل هذا تدمان بلش هذا كره إثيوبيا كهو جامن تقولي وحكو فرور حدنا ملا زناوي دل كنا دجال بكوتشري هذا يتوب يدعال كم يصير تو اسمه مشكور سنة هذا واحد إسهايا معها قوس أحمراء أجوده أما قوس أرماء أجوده معها وقوم يده يتوب يسهايا الله بقى يبغى ذكر الشبان سمع قرب قبل الدهر بقبل لعبتي سمع ما حد قبل الدهر قبل لعبتي الحين ملك استوى كشرت صار طبعا حديد لا يتوب يورن اسكو حدا حديد كيبا قنداي مرك حديد كنا بعد سابا ماشى حديد كمرح ذو قنداي حاول ماشى وين حديد كان لبحيون أدنى صدق. ويا هيدا وضيال أنت عن كتير كنا برنامج كاس كوبان. يعني كذا هذا يعني دجال كاسي حالي كدا عي مجال هذا قبر دارة. ودي حيي لوضع جرب كوضع ترسان. إذا ماذا من لتريج الدولة دي إثيوبيا أما كلكيا قالوا يقانو. كواسي والله شيء جاي إن لبقو ميدود أما أفرقو ميدود. وكل بحين سلام مركزنا أي رصاص تسكور عبيان. وها حسين مدن دجال كاسي كدا عي قبر دار سيد حقت عن كوه اللي إن وكذا شيء خسارة كل دوان. أودي ما شو يداوع بيسويش رولينا. حالدو أي سنهين مد عادية ونقول دونا وحي كسوكرنا يم ماشاء يم علاه كله الغي يابينا يوحد دعي كرام تبان ودي كسوك بدون دونا دي إلى هاي كرال النقض برنامج كواحد الناس عطينا نور محمد كام عيا النفر قيئة تاني يكون دمنا وحن ودي الله ناعي نبت قليل